إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhalinyarada halkan fadhida ee ardayda jaamacada iyo maamulka mucallimiinta dhammaantiin waa ku faraxsanahay kulankiina aad iyo aad waa mahadsantihiin sida fiican ee u soo xaadirteen xafladan iyada ah waxaanay sheegaysaa jacayl diineed inaa haysaan oo diintiinii jeceshihiin in la jeclaadana waa waajib. intaa markaan ka soo gudbo iyadoo wakhtigu kooban yahay daraaddeed maanta oo dhanna wax dhiganayseen dheerayn maayo waan soo gaabin doonaa. mowduucan aan ka warramayo inaynu ka hadalno muhiimad badan buu leeyahay, muhiimad badan iyo miisaan iyo baahi aynu u qabnaa jiraan. dhinacaynu uga hadlaynaana waxa weeye islaamku wuxuu ina faray iyo wuxuu inoo diiday marka la eego dhar xidhashada iyo isqurxinta. sababahaynu uga hadlayna waxa kow ka ah marka hore cawrada in la qariyaa waa cibaado, cibaadooyinka ina saaran ee waajibka ah waxaa ka mida qof waliba rag iyo dumar inuu cawradiisa qariyo. waajibaadkeena saaran bay ka mid oo ikhtiyaaru ma laha qofku inuu cawradiisa banneeyo siday hadda u fahmeen gaaladu inuu qofku xor u yahay inuu isqaawin karo. haadaa qalad, taasi sax maaha. qur'aankana ilaahay amar buu inagu siiya wuxuu uhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. amar buu ilaahay bixiyaa wuxuu uhi mar kastoo cibaadaysanaysaan dharkiinna qaata. kol hadduu amar ilaahay yimaado waa waajib, waajib baad fulinaysaa markaad cawradaada asturaysa. taas waa midka labaada jiraa waxa weeye weerarkii u horreeyey ee ibliiskii la odhan jiray uu inagu soo qaaday ayuu ahaa inuu marada ka tuuray aabbaheen iyo hooyadeen aadam iyo xaawa. dagaalkii ugu horreeyey sida qur-aanku uu sharxayuu ka warramay waxa uu ahaa inuu qaawiyey. sidaa daraaddeed buu ilaahay iyagiina ka warramay innagiina inooga digay ibliiska iyo dagaalkiisa. alla wuxuu uhi yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihima. ilmo bani aadam buu ilaahay u yeedho wuxuu uhi shaydaanka la yidhaahdaa yuu idin ibtilaynin, yuu idin aafaynin. ibtiladii maxay noqotay? siduu aabbihiin iyo hooyadiin dharka uga saaraya oo kale. macnaha fitnadaas waxa weeye laga digayaa waa fitnada qaawanaanta ee ibliisku uu horkacayuu dhiiri gelinayo. waxaa runtii xusid mudan maanta waxyaabaha ay aad ugu dadaalaan gaalada doonaya dadka inay fitneeyaana yuhuuddu kow ka tahay waa in dadka la qaawiyo si loo kiciyo alkhariisa aljinsiya, baahida jinsiga iyo dareenka si uu u kaco weliba da'yarta. waxa aragteen wax alla waxa wax lagu baahiyo howlgalkooda u badani wuxuu ku jahaysan yahay qaawanaan iyo xayeysiinteeda. arrinta saddexaad aynu uga hadlaynaa waxa weeye nicmooyinka ilaahay uu na siiyey buu ka mid yahay dharku noocyadiisa kala duwan. markaasaa qur-aanku wuxuu sheegay 3 dhar oo kala duwan oo saddexdaba aynu u baahannahay. alla wuxuu uhi yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. ilmo bani aadamow waxaannu idiin soo dejinnaannu idin siinay dhar buu ilahay yidhi cawradiinna astura iyo mid ay isku qurxisaan
laakiin labadaba waxa ka sii fiican dharka alla ka cabsiga marka dharkii saddex nooc uu noqday laba jirka loo xidhanayo iyo mid ruuxda loo xidhanayo waa laba maadiyahoo muuqda iyo mid macnawiya marka libaasan yuwaari sawaatiku waa dhar cawrada qariya iyo riishan mid aynu isku qurxinayno la quruxdiina qofkii u baahan yahay halka quruxda ragga kaniisada iyo diinta nasaaradu ka digaysay lahaayeen ilaahay waxa loogu dhawaanaya dharka foosha xun iyo uskaga iyo meel cidhiidhiya in la galo islaamkeenu wuxuu leeyahay isqurxinta ayuu dadka ilaahay ku baraarujinayaa nicmadu siiyey ee isqurxinta la xidhiidha dharka alla ka cabsigii baa markaa dhar noqday waayo qofku haddii uu ka qaawan yahay iimaanka oo uu ka qaawan yahay akhlaaqda fiican oo uu ka qaawan yahay islaamnimada weligiiba dharku doonaya ha gashanaadee ma asturna sababaha daraaddood wuxuu noqday mowduucani muhiimadaasuu leeyahay in laga hadlo marka waxaynu u gudbaynaa aadaabtii haddaba dhar xidhashada islaamku inoo jideeyey aadaabtaas waxa kow ka ah qofku marka uu dharka xidhanayo ama libaaskiisa inuu ogsoonaado rag iyo dumarku inay kala cawro yihiin oo dumarkuna cawro gaara bay leeyihiin ragguna cawro gaara maadaama shaydaanku in badan uu doonayo inuu labadaa jinsi isku fitneeyo cawrada dumarku way ka sii badan tahay ta ragga oo ragga inuu dee dharka wada xidhaa way fiicantahay laakiin jilibka iyo xundhurta inta ka dhaxaysa cawro ah oo intaas hadday qaawantay salaadii kama ansaxayso laakiin gabadha waa jidhkeedii oo dhan marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intaa hore ee laga farxasho aadaabtaas waxaa ka mid ah labadii jinsi mar haddii sidaa ilaahay u kala duway oo sharcigeenni saa u kala duway inuu mid waliba dhar xidhasho gaara yeesho si loo kala garto raggi iyo dumarka oo raggiina dhar gaara bay leeyihiin dumarkiina dhar gaara marka taxriimu tashabuh rijaali binnisaa'i wa tashabuh nisaa'i birijaal islaamkeenna aadaabta waxaa ka mid u xaaraantinimeeyey inay raggu dumarka isu egaysiiyaan ama dumarku ragga isu egaysiiyaan oo inay dhacdo ma aha wax la yidhaa waa haadaa rajul wa haadaa mar'a kani waa nin kanina waa gabadh weeye laakiin waariyaan naayaha ma jiro mid magaciisa la yidhaa waariyaan naayaa kaba yaryaroo la gashado bacadluhu iibiyaan ayaan idhi kuwan maxaa la yidhaa waxay dhaa waariyaan naayaa baa la yidhaa adeer maxaad ugu bixisay waxay dhaa ragguna wuu gashadaa dumarkuna wuu gashadaa markaa waa macno ay ku soo dhaweynayaan oo leeyihin qolo waliba ha ku iibsato ee hala yaabina hamoodin kuwii dumarka sidaa darteed baa waxay keenaysaa arrintaas ceeb bay keenaysaa inuu ninkii gabadh doono inuu noqdo iyadiina inay noqoto inay ama nin noqoto sayigiisii iyo dharkii xidhashadiisii yeelato ceeb bay ku tahay qofka gabadhuna gabadhi bay ku wanaagsan tahay ninkuna ninnimadaasu ku wanaagsan yihin sidaa daraaddeed baa islaamka daayo hadda waxay ka qaylinayaan kaniisadaha iyo ragga boobabka ee jooga ama rijaal diinta masiixiga kuwa ka madaxda ah isbeddelkay gaaladu hadda sameeyaan iyo camaliyadaha iyo qalliinka oo ninkiina intoo qalliin lagu sameeyo hormoonadiisii wax laga bedelayo xubnihiisii tarankoo gabadh laga dhigayo gabadhiina intoo wax laga bedela nin laga dhigayo oo see nin noqon kari talow bal waydin daraaseen oo waydin eegi waa arrin akhlaaqiyaadka runtii meelka dhac weyn ku ah waddanka kanada annagoo joognaa waxaa waraysta nin dhallinyaro ah oo lodkiinanoo kale ah waxaan ku uhi mashaakilka meesha idinka haysta maxaa ka mid ah dadkiina muslimka ee jaaliyadda halkan jooga wuxuu wallaahi waxaad arkaysaa markaad sii dhex gasho akhlaaq xumo noocyadii ugu dambeeyey ayaad arkaysa ugu daraa dadkana waxay noqdeen bahaa'imka ama xoolaha ilaahay uu sheegay ila waa kii yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila xoolaho kale la mid xoolaha markaa way ka sii darayeen buu ninkan leeyahay maxaa dhacay wuxuu leeyahay jaamacadda waxa wax noogu dhigaa mucallin sanadna noqda nin sanadna naag sanadna waxaad arkaysaa isagoo naasa leh oo weesaakhyadii gashan oo xamuuradaysan sanadna isagoo muruqya kuusanoo naasaba lahayn oo nina marka waxaan dee ka yar fikiray buu idhi
ilmaha uu kaasi wuxuu dhigayaa muxuu noqon doonaa isagu kaa waaryaana ayaa magaciisa la yidhaahdaa kuwa wuxuu dhigayo lawadadigaas muxuu isagu noqon doonaa waa nasiib darrada dhacday tu islaamku diidaya waa taa sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay almutashabbihiina min alrijaali binnisaa'i waalmutashabbihaati min annisaa'i bilrijaal ragga iyo dumarka jinsibaka kale uu shabbahayo marka hadday iyadii timihii gaabsato oo aasii yaraysato oo lenaasiina waa la yareeyaa oo iskaba diri karaaba qofkii dabeetana shaar iyo surwaal gashato oo cod weyn yeelatay isnin garayso nacdashaasaa ku dhacaysa ninkiina saas oo kale taasuu ka digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa daraaddeed baa wakhtigii nabiga waxaa jiray qaar laboodhadig la yidhaahdo oo dumar iska dhigi jiray kolkaasuu nebigu lahaa akhrijuuhum min buyuutikum guryihiinna ka saara kuwa oo bannaankaa la geeyo aadaabta waxaa ka mid a istixbaabu idhaari nicmati fi lmalbuusi wa naxwi nicmadu ilaahayna siiyey inaynu runtii muujinno oo qofku hadduu yahay qof maalqabeena ama manfaca adduunya iska haysta waa inaanu nicmada qarinin laakiin ay ka muuqataa nicmadu wamaa binicmati rabbika faxadith nicmada ilaahay ku mahadnaq buu rabbi yidhi markaa dhar wanaagsanood xidhato haddii aad maalqabeen tahay haddii aad madaxdii tahay haddaad culimo tahay dhar wanaagsan inaad xidhato waxuu islaamku dhiiriye weeye sidaa daraaddeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi maryo iska liita gashan sidaasuu nebigu u eego wuxuu hi alaka maal miyaad leedahay xoolo wuxuu hi haa waan leeyahay xoolaheebaad leedaybu ayuu nebigu su-aalay maal maxaad leedahay noocee dabeedna wuxuu hi ilaahay wuxuu siiyey xoolo oo dhan nooc walba geel ari loo fardo intaba waan leeyahay iyo addoommada dabeedna nebigu wuxuu hi faidaa aataaka allaahu maalan falyura aharu nicmatihi calayka wa karaamatihi kol hadduu ilaahay maalku siiyo dee nicmada ilaahay dushaada laga arko maalin baan in tijaaraan doonayao dabeedna meeshiisaan ugu tegay horena umaan arag waan daydeeyo markii dambaan ka dhexelay nimankan la yidhaahdo xamaaliinta isaguna xabad xamaalunbuu eegaa markii dambe yidhaahdeen taajirkii meesha lahaa cumuumiga ahaa waa ninkan oo kan xamaaliintaa baan moodaya baan marka almuhim siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nicmada ilaahay in qofka laga arko aadaabta waxaa ka mid a in qofku iska ilaaliyo alkibru waalkhuyalaa fi lmalbasi waziina markuu dhar xidhanayo ama uu isqurxinayo waxa kibirka la yidhaahdo iyo isla weynaanta iyo isqaadqaadka ma yaalla meesha dhaqanka qofka muslimkaana ma aha waayo nicmo ilaahay wey nicmada ilaahay laguma kibro ee waa lagu mahadnaqaa qur-aankuna wuxuu ina baray inaynu iska ilaalinno waxaynaan ahayn inaynu iska dhigno walaa tamshi fi lardi maraxan dhulka adigoo isqaadqaadaya ha soconin buu lahay innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan weligaaba haddaad isqaadqaaddo dhulkana dilaacin maysid oo awoodaad leedood ku dilaacisa ma haysid dherarkana buuraha gaari maysid macnaheed waxa wey intaad tahay dhaafi maysa buu lahay qofkii yaraa ee taalka yaraa unbaa tahaye aayar soco qur-aanka ilaahay wuxuu ka warramay nin kibrayayoo dharkii iyo xoolihiisii ilaahay uu siiyey iyo haybadiisii ku kibrayoo dhulkaba ilaahay uu la gooyey fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard dhulkaanu la goynay isaga iyo bangaladiisii iyo gurigiisii weynaaba nebiguna wuxuu tilmaamay ilaa qiyaamaha inuu dhulka sii daadegayo kaasi kumuu ahaa qaaruun ninkii qaaruun la odhan jiray wey suuratu lqasas ilaahay uu kaga warramay nabiguna wuxuu laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibrin jannada ma galo qofka qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo darro la ego kibir ah kibir aad u yar hadduu qofka qalbigiisa ku jiro ma gala jannada sidaa daraaddeed waxaynu aad isaga ilaalinaynaa siiba qofku marxaladan dhallinyarada markuu yahay waxyaabaha aad ula weyn iyo waxyaabaha uu aad u qadariyo aadna isugu hawlo waxa ka mida daarama dhisayo xoolo ma dhaqayo laakiin muuqaalkiisa wiil iyo gabadh mid kastaba ahaadee siduu u jeestayn lahaa inuu iska tiiriyo taasi aad ugu weyn soo maaha wax jira weeye marka ha jirto laakiin waxa kibirka la yidhahdaa inuu yimaado waa la xaaraantinimo aadaabtii bay ka mid aadaabtii kibir ma noqonaysa baan leeyahay inuu qofku dhar wanaagsanna xidho muuqaal fiicanna yeesho nebigu wuxuu uhi ina allaha jamiilun yuxibu ljamaal alkibru bataru lxaqi wagamdu nnaas qofku inuu dhar wanaagsan xidho
وقروح إلهي بأنا قروح ذا إسكاله سبحانه وتعالى وحديث في صحيحها آدابته وحكم إلى إن الإسكال عليه لباس الشهرة وحن لا يدعى لباس الشهرة ودر قفك كدغيا مد موقدو oo dadka ka soo dhax baxaya وثياب تلفت الانظار oo qofku marka intii naas halka joogto si gaar u rag iyo dumar mid kasta ayay isha u qabanaysa xal loo diiday waxa loo diidayaa laba sababood mid weeyaan dareenkiisa isaga waxa mutabaadir u noqonaya u badanaya inuu qofkan isleeyahay faankii la diiday inuu isaga ku jiro oo leey dadka aad ka dhax muuqatido waa nooc kibira kibirkeenu imika ka soo hadlayna mid labaad loo diiday waxa weeye dadku way noocyo badan mid baa ku xiri kara mid baa ku xaasidi kara mid baa ku dili kara marka kolka dadka iska soo dhax saarto dhibaatooyin baa kugu iman kara sidii yacquub baynamadiisa markii uu la dardaarmayay oo lahaa albaaba kala duwan ka gala iyo ishu idin qabanina waxa kale oo runtii jira qofkii hadduu dadkii ka dhax muuqanayo waa la xamanayaa dadka qaarkood baa dacaydeynaya marka sabab wuxuu ugu noqonayaa dadkii inay isaga ku dambaabaan oo ay ku fitnoodaan si kastaba ha ahaatee wuxuu ka digay nabigu waxaa loo yaqaan libaasu shuhra laba dhinacba uu noqdaa litarafuci walilinkhifad qofku inuu kor isu qaadayo oo dhar qaaliya uu gashado iyo cid kale dharkeed inuu gashado oo aanu ka tirsanayn dadkii cibaadada badnaa iyo dadkii culimada ahaa qolo aanu ka mid ahayn buu dharkooda gashanaya taasina runtii waa la diiday dadkii saahidiinta ahaa zuhaada ahaa ama aan isaga qoladiisa ahayn inuu isku shabaho marka inuu kor isu dhigayo inuu hoos isu dhiga labaduba way noqonayaan waxaan la yiraahdo libaasu shuhra labadaba waa la nahiyay rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam man labisa thawba shuhratin albasahu allah thawba madalla qofka dharka caanka ka dhigaya ee dadka ka soo dhax saaraya xidha ilaahay ha huwiyo ama wuxuu ilaahay huwinayaa dhar uu ku dulaynayo aadaabta waxa kamida in raguna dharka u gaabiyo dumarkuna dheereeyaan dumarkii waxa la doonayaa inay cagi qariyaan oo dharkooda hoos u dheeraado ragana waxa la doonayaa inuu kor u qaado waynu arki doonaa xagga dambe xadiisu nabiga kaga warramay calayhi salaatu wasalaam way ragii shaqooyinkii adkaa iyo hawlihii iyo dagaalkii iyo xirfadii adkaa dhismayaashii orodkii hawlahaas ku jira marka hawlihii dabacda sanaa iyo guriyay dumarkiina u badan yihiin hawlahaas axmed la adag looma dirin saadaraadee jinsiga labada jinsi saasay xaaladooda kala marka dumarkiina inay maradii dhulka gaarsiiyaan ama cagi qariyaan way ku ammaanayeen ragiina waa ku eedeysan yahay laakiin casrigan maxaa jira way isweydaarteen Soomaa dumarkiina de haafkii wuxuu joogaa halkee labada jilib ninkiina uu hayruufayaa oo maradiisi dhulku jiidaya aadaabtii bay kamid tahay rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu lahaa qofka muuminka guntigiisu waxa uu joogaa labada dhudhun dhexdooda hadduu intaa ka sii dheereeyana waxa uu ma asfala al-ka'bayni fa huwa fi an-nar ma asfala al-ka'bayni min al-izari fa fi an-nar wixii ka hooseeya labada qoob labada kuraamood naartu ku jira abu nabi calayhi salaatu wasalaam waa guntiga hadduu halka dhaafiyo aadaabta waxa kamid ah intaynaan horta taa dhaafin culimadu waxay leeyihiin saddex siyood bay noqon kartaa marada inuu qofku jiido oo laba mamnuuc yihiin midna jaayis noqon karto inuu qofkani marada marka uu jiidayo waxay ka tahay kibir ayay ka tahay ama waxay ka tahay dhaqankiisa oo waafaqayo labada jeer waa xaraam laakiin haday tahay sudfa wax isaga ku soo kariyo oo aanu u qastiin dib ma laha bay leeyihiin waa rasuulku sallallahu alayhi wasallam maalmaha kamida qaama yajru thawbahu musta'jilan hatta ata almasjid وكعي isagoo maradiisa jiidaya ilaa masaajidka gaaray salaadii hawlu kulaha degdegay marka marada hoos uga dhacdo jiidaya uma qastiin Abu Bakar Siddiqna wuxuu ku yiri adigu ma ihid dadka marada sidaas oo kale iyo kibirka u jiida dadka hoos uga dhacday kibirkaas ku jira ma ihid aadaabta waxa kamida dumarku waxay leeyihiin siina qarsoon ama qurux qarsoon iyo qurux muuqata
marka inay quruxdooda guud ahaan qariyaan oo ragga ajaanibta ay ka qariyaan aadaabtay ka mid tahay qur-aanka kariimka ah ayaa ilaahay sidaa inagu faray oo qur-aanku salaada inagu faray ee uu soonka inagu faray ee caqiidada inagu faray ayuu xijaabkana ku faraya walaalaha mu'minaadka alla wuxuu waqul lil mu'minati yaqdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن إلى آخر الآية marka quruxda wixii de si toos ah isaga muuqday ama dharka dushooda ama borigan iyo jirkan qofka ka muuqanaya ilaan dadku marka ay saa u soconayaan ama saa u taagan way kala duwan xagga quruxda qofna waa qof joogiisa iyo qotonkiisa wanaagsan yahay qofna waa qof wax ka siihiin marka quruxda guud ee ilaahay qofka u abuuray ma aha wax dhib leh laakiin wixii u qarsoonaa maradu ay qarinaysay ayaa ilaahay u diiday subxaanahu wa ta'ala inay soo bandhigaan waa adaabtii bay ka mid waxa kamida in la xidho inaan la xidhanin dharka uu ku yaalo as-sulbaan aw at-taswiir saliibka dharka ka turjumaya caqiidada iyo cibaadada gaalada ama sawirada leh aadaabta kamid sida daraadeed ba Aisha waxay leedahay waxaan samaystay baashan barkimada la yiraahdo oo ay ku yaalaan xoogaa sawir ah markaasuu nabigu karaahiyeystay kadibna waan ka qaaday meesha ara ka muuqatay nabiga kaleey salaatu wasalaam marka wuxuu diiday rasuulku dhar uu ku yaalo karooska waxaan la yiraahdo iyo sawirada in uu qofka xidho ama daahiyadii guriga laga dhigo ama gurigii lagu qurxiyo aadaabta kamid tahay aadaabtii waxa kamid ah markuu qofku dharka xidhanayo waa mid aad u ogtihiin inuu xagga midigta ku bilaabo saas oo ah nabigeenu kaleey salaatu wasalaam markuu bixinayana bidixdu ka saaraya markuu xidhanayana midigta ayuu isticmaalaya aadaabtii waxa kamid ah marka uu qofku dharkiisa xidhan ilaa dharkii ugu muhiimsanaa waxa kamid ah kabihi inaanu kab kaliya gashan laakiin labada kabood wada gashanaado ama uu wada bixiyo taana wuxuu ku sababeeyay rasuulku sallallahu alayhi wasallam diid busaaray waxa uu leeyahay ta'ala ahadukum falyabda bil yamin wala yanzi' wa idha naza'a falyabda bil shimal liyakun al yumna awlahuma tun'al midigta ha noqoto ta ku xidhanaya marka hore markuu bixinayana bidixda ha noqoto sidoo kale shaydaankii ayaa kablaawo ah marka inaynu shabahnana ma doonayno aadaabta wanaagsan waxa kamid ah inuu islaamku dhiiriyo dharka cad oo taa arkaysaana caafimaadkii loo doortay caafimaadkii meeshii lagu hayo waa meel nadaafad laga doonayo wasakhdii laga ilaalinayo ila kolba wasakhdu intay u jirtaaba qofka cudurkiina u jiraa sidaa daraadeed waxa uu islaamku dhiiri gelinayaa dharka cad ragga qura ma aha rag iyo dumarba wuxuu nabigu leeyahay kaleey salaatu wasalaam dharkiina cad xidha dharka iyaga waxa idinku fiican kuwa cad dadka dhintayna kafan ha looga dhigo marka qofkii xajka xidhnaa iyo umrada ka cad buu qaadanaya qofkii dhintay waa loo xidhayaa ka noolina inuu gashadaaba wanaagsan rag iyo dumarna wax ceeba kuma leh ziinada islaamku dhiiriye waxa kamid ah inuu qofkii xidhan karo waa ragii fargalka aan ahayn dahabka iyo lacagta dahabka iyo lacagta aan ahayn baan la afan dahabka lacagtii xidhan karaa iyo fargalada noocyada kale ama dahabka waxa loo baneeyay dumarka oo kaliya sidoo nabigu xusay kaleey salaatu wasalaam oo waxa soo qaaday dahab iyo xariir wuxuu leeyahay dahabka iyo xariirtaas ummadayda kuwa laba rag ana xaraam bay ka yihiin kuwa dhadigo dumarka ana xalaal bay u yihiin haddana daraasadaha la sameeyay xikmadda islaamku ugu xaaraantimay ragga ee dumarka ugu xalaaleeyay dad badan wax ka qoreen xaydka ka imanaya iyo dhiiga caadada in dhibaatadii kaga iman lahayd dahabka inuu ilaahay kaga badbaadinayo ayaa daraasadaha qaarkood ay sheegayaan wax wal oo islaamkeenu sheegay xikmad baa ku jirta aadaabta waxa kamid ah qofka muslimka ah inuu udgoon marsado udgoon inuu isticmaalo oo idinka ogsoono rasuulku sallallahu alayhi wasallam anas waxa uu leeyahay cadar kasto oo aan arkay waxa ka udgoona rasuulku sallallahu alayhi wasallam macna udgoon buu nabigu inkastoo dheeraad uu ilaahay siiyayna waxa dhididkiisa laftiisu
udgoona oo saxaabiyadii waxay leedahay dhididkiisaan saa u soo horinayay nabiga markaasaan quraarad ku shubanayay isagoo seexday oo guriga yara seexday marka dhididkaasi miskigun buu la mid ahaa xagga udgoonka marka udgoonkana rasuulku wuu jeclaa wixii qarmuuna urlana wuu nabcaa sidaa daraaddeed baa udgoonka islaamku uu suneeyey markaad xaaska la kulmayso markaad asxaabta la kulmayso iyo marka masjidka la isugu imanayaba sida maalintii jumcaha oo kale haddii wax kaa soo ururaan jaad iyo sigaar iyo waxaan kale ee basash iyo toontiiyana xataa jamci baa laga ruqseeyay qofka toontiiyo basasha cunaabu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu masaajidkaygan u soo dhowaanin maxaad u malaynaysaa qofka sangeerkii ku tuuraya buurigii iyo kii beedhiga shidaya hadalkeeda badda ursiyaada bay leeyihiin marka taasina wuxuuna ka turjumaysaa wanaagga uu islaamku leeyahay waxyaabaha quruxda iyo la xidhiidha ziinada islaamku uu dhiriya waxaa ka mid ah qofku hadduu time leeyahay inuu timihiisa ka shaqeeyo hadduu timaha la baxayo uu la bixi karaa laakiin waa inay noqdaan qaar nadiifa oo udgoon oo fiican waa inay yihiin timihiisaas hadduu dhar leeyahayna dharkiisu waa inuu u maydhan yahay wuxuu arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam rajulan shacifa nin iska basaasan oo yaro raama leh ayuu arkay markaa wuxuu ihi amaa kaana yajidu haada maa yusakinu bihi ra'sa wuxuu madaxiisa ku hagaajiyo talo ninkaas miyuu waayay maxaa sidaa u galay timihiisii uu saa ugu galay adiga arkayoo dee qofku markaanu caqiide iyo diin lahayn raamuhu jeclaanaya soomaydaan arag kuwan heesa iyo ee raamaha samaystay raamahaasuu danaynaya qofku kolkaan diini jirin marka ninkan wuu ku dhaliilay nebi maxamed uu arkay isagoo timihiisu aanay feedhnayn oo aanay nadaafad lahayn nin kalena wuu arkay mara iska yara wasakha leh kaana wuxuu ku yidhi amaa kaana yajidu haada maa yaqsulu bihi hiyaaba war ninkaasi miyuu waayay dharkiisa wuxuu ku maydho soomaalidu waxay idhaahdaan uskagna mee aradna waa dan uskagna waa doqoniino waa mahmaha saxa haddii dee aradku hayo adduuna dhar qaaliga ku iibsato wanaagsan aanad haynin dee waa dantaas waa duruuf laakiin dee uskagii waa doqoniino inaad dharkii iska maydhi weydaa waa nacasnima bay leeyihin waana sax weeye marka qofka muslimka waa qof udgoon oo nadiifa oo maxaanku idhaahdaa timihiisa iyo jidhkiisuba uu nadiif yahay maaha qof wax ka soo uraan sidaa daraaddeed ba had iyo jeer aanay isku mid ahayn walxaqu yuqaal qofka balwadda leh iyo qofka aan balwadda lahayn qofka aan balwadda lahayn wuu isdanaynayaa dhididkiisu urinayaa dadku waxay ka dareemayaan buu horay kasii dareemaya uu iska tiirinaya kan kale laakiin iskama warhayo leanna marna wuu qaadiraysan yahay marna wuu marqaansan yahay marna wuu xaraaraysan yahay intabana dhididkiibuu tuuraya marka waxay keeni kartaa in qofka iyo xaaskiisu isku dhici karaan ama saaxiibadiisu ama dadkuba uu karaahaysan karo islaamku waxyaabuu dhiriya xagga quruxda la xidhiidha waxaa ka mid ah waa arrin ragga khusaynaysee tawfiiru lixa wa qasu shaarib in garhkana la sii daayo shaarubahana la gaabiyo oo la xiiro ama la gaabiyo ayaa islaamku uu dhiiri gelinaya laba sababood daraaddood ta u horraysa nebi maxamed baa sida ahaa calayhi salaatu wasalaam innagana nolosha waxaa tusaale inoogu ah rasuulkeenna oo diinta maqalna wuu inagu soo gaadhsiiyey muuqaalna wuu inagu siinaya marka sidaa uu nebigu sameeyey bay quruxda ku jirtaa arrinta labaada ku jirtaana waxa weeye gaalada la khilaafaya sidaasaanu nebigu ku sababeeyey wuxuu uhi khaalifu lmushrikiin axfu shawaarib wa axfu lixa gaalada khilaafa oo garhkana sii daaya shaarubahana gaabiya saasuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam iyagana waa lagu sallido oo adiga arkay inta shaarubaha miiqaan oo shaarubo dhaadheeruu miiqaya u la baxo ayuu garhkiina muldhinayaa marka taasina waxay ka mid tahay ziinada islaamku uu ina faray laakiin waa xagga ragga dumarkii de ilaahay waa ka daayayba saa daraaddeed baa ay leeyihin culimmadu haddii ay kuba dhacdo in iyadii garh iyo shaaruba ay ka soo baxaan way jiraan iminka dad badan oo dee lasoo sawiro oo aragteen oo dumarahoo garh weyn leh soo ma jiraan ceeb buu ku noqonayaa marka waa in laga xiiraa dhakhtarkay u tegaysaa waana iska xiiraysaa iyadu garhkaa iyo shaarubaha ila islaan garh iyo shaaruba leh cidina xejin kari mayse waay marka iyadu waa iska xiiraysaa marka wixii ay ku suulin karto waa aafo iyada waa ceeb bay ku tahay sidaasaa ilaahay u kala duway labadii jinsi
aadaabta wanaagsan waxa kamid ah markaynu wadno arintii la xidhiidhay xagga quruxda in cirada la bedelo oo ma sha Allah idinku marxaladii cirada wali meedaan gaarin laakiin qofku rag iyo dumar mid kasta aade markuu marxaladii cirada gaaro inuu bedelo oo aanu cadaanka ku daynin cadaanka waa laga wanaagsan yahay nabiguna wuxuu yiri inal yahuuda wan nasara la yusbiquna fakhalifuhu yahuudiya kristanku ma cirada ma bedelaan idinku bedela marka saddex kalar midun baa lagu bedelaya brown oo midabka bunniga la yiraahdaa iyo casaan iyo huruud oo huruudna waa ka liinta oo kale waaga Portugalia laakiin madowga laga deynaya madowga balaaga ah waa laga deynaya imika runtii waxa dhaca xinna ay dadku yiraahdaan xinna balaag wadayaal badan iska qaateen iyagoo u qaba xinne dabeetana madowbaysa uu ku noqdaa marka waxa la isku darayaa in madowa iyo in casaana bunni baanay soo baxayaan rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhiiriyay in la isticmaalo al-hinna wal katam katamku waa mid madow xinnuhuna waa casaan labadooda marka la isku daro bunni bay noqonayaan habeenkii madow eeg laakiin qofku markuu qorraxda istaago ama aad loogu fiirsado ayaa la arkayaa inuu casaan jiro waxyaabaha islaamku uu ka hadlay waxa kamid ah ama xagga ziinada qofku isagoo qurux doonaya in sidii ilaahay u abuuray aanu bedelin waxyaabaha laga digay bay kamid tahay saadaraadib rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu nacdalay dumarka ciridka mudmudaya ee hadduu cas yahayna madoobaynaya hadduu madow yahayna casaynaya iyo kuwa sunnayaasha qoraya iyo kuwa ilkaha qoraya intaba uu nacdalay rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa la mid ah casrigan waxa la yiraahdo jidhkoo wax lagu qoro oo dadku markay tiloobaan dhinacyo badan bay u kacaan marka jidhku qofku tiimku taageersan yahay cid uu jecel yahay ayuu ku qorayaa dadkan qurxinta sameeyo intuu u tago saadaradeed ba qaarkood marka ay noloshoodii isbedesho ay u baahdaan amaliyad dambe oo lagu sameeyo iyo qaliin si maqaarka wixii uu ku sameeyay looga suuliyo marka intuba waa waxyaabaha uu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam ee cidda sameeynaysan uu ku nacdalay nacdashaasina staan horeba u soo xusnay uma gaar aha dumarka uune de rag iyo dumarba ciddii wax ka bedelaysa jirkeeda waa nacdashaas way ku dhacaysaa inta markaynu ka soo gudubno waxyaabaha maxaadiirta ah iyadoo waqtigu soo dhaweeyay daraadeed aynu ka digi lahayn waxa kamid ah in aan la isticmaalin dharkii ciriiriga ahaa raguna aanu isticmaalin dumarkana aanu isticmaalin sida ogtihiin waxyaabaha inta isu sheegaynaana dabcan waa nasiixa iyo talooyin waayo nabigu wuxuu yiri al-mu'minu mir'atu akhihi qofka mu'minka ay walaalkiisa kale muraayad buu yahay muraayad baad u tahay ayaad u tahay wad saxaysaa wixii qalloocana waad kala talinaysaa marka casriba waxba socda casriba dharka la iska balqin jiray haddana waa la isku dhajiyaa wiilashiya gabdhaha labaduba waa moodo hadda jirto soconaysa inuu inankiina dawaarlaha u geeyo dharkii uu soo iibsaday shaar iyo surwaalkii uu aad u yareeyo inantiina ay aad isku dhajiso soo wax jira ma soo ma jiro waaye kaasi sax ma aha way rasuulullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu laba nooc oo dadka kamid oo aan wali arag akhru zamaanka iman doonaan jannada mana galaan udgoonkeedana ma helaan waxa kamid ahaa dumar qaawan haddana u xidhan culimadu markay sharxayeen waxay ku sharxeen qaawanaantaasi sad iyo dhar xidhnaanta wada socda saddex mid u bay noqon karaan gabadhii dhar way xidhanta laakiin jirkeedii qaybaa qaawan qoortiibaa qaawan gacmiibaa qaawan cagiibaa qaawan madaxiibaa qaawan wax way xidhantoo dee qayb wax ku xidhantay laakiin qaybbaa qaawan waxa labaad ay ku sharxeen qofkii wax uu xidhan yahay laakiin wixii baa khafiif ah oo markaa jirkiisii buu sifaynaya nin iyo gabadh midnaba lagama ogola oo inuu ninkiina intii cawradiisa ahayd qayb baneeyo sida aragteen surwaalkan yara dabada de ka dhacaya ee kala jeexii dabada muuqanayo daayarta soo wax dhacama bari anigoo dheerishka marayaan ku yiri qaar yar oo dabada saawaha iyo kolba surwaalka ka maxaa la yiraahdaa hini qowba la yiraahdaa magacaasaan u naqaanaabeyna marka ninkii ceeb ay ku tahay inuu cawradiisii baneeyo gabadhiina ceeb ay ku tahay inay cawradeeda banayso marka isaga laftiisu aad u soo qaato shaariyo surwaal cawradii ka muuqanayso gabadhii uu lamid waa mamnuuc arinta saddexaad waxa weeyaan ay ku iman karayso sida xadiidku uu sheegay nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam waa dharkii qofku isku dhajiyay bay leen culimadu oo xubin waliba gaarkiisii u muuqanay dadka qaarkood ba si isku dhajiyeen inantii naasiba aad u muuqanaya bariheedii maradii sifaynaysa
inankii waxba laga yaabaa xubinkii taranku inuu muuqanayo soo wax dhaca maaha ceeb baa ka dhacday haddii xubinkii taranku muuqanayo markaa isku dhajisay dabadiina ku muuqanayso maxay noo soo hadhay dee shilibkii iyo cagtii iyo dhakadaada asturtay maxay sheegaysaa marka arrintaana waynu ka digaynaa waana moodada hadda socota marka inankii yaraa shaabka ahaa uu shaarkii aad isugu dhajiyo surwaalkiina aad isugu dhajiyo dee hablahaaba cawriyaya soo maaha yaan lagu cawriyna dharka iska dab hablaha aad istusaysa ilbaa kaaga dhici kartee waaye waa kaftan wey xaqiiqana way noqon kartaa oo waxa isha la yidhaahdaa wax xaqahoo jiro wey inantiina way ku dhici kartaa hadday aad isu qurxisay raggii dhex timaado inankiina way ku dhici kartaa idan markaa arrin caafimaadna way la xidhiidhaa oo ruuxdaada wax u dhimi kartaa haddii lagu cawriyo culimaduna de imika waxay ka warrameen idinkaaba dee idinku jiraan qolyo caafimaadku in qofku hadduu caadaysto isticmaalo dharkaa dayiqa ah ee aadka ugu adag wax badan iska bedelayaan caafimaadkiisa iyo xubnaha jirkiisa le wareegii dhiiggaaban caadi noqonayninbe taana waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu ka digayno waxyaabaha la xidhiidha arooska olay dad badan oo idinka mid ah dhallinyaro ah xagga waxa u sii jeedaan inaa lamaane noqotaan wiil iyo gabadhba aadaabta la xidhiidha xafalaadka zawaajka iyo guud ahaanba waxa ka mid ah waxyaabaha aynu ka digayno ee aan quruxda ahayn alkacbu alcaali waxa la yidhaahdo alkacbu alcaali kabaha dhaadheer ee cidhibta dheer kabaha cidhibta dheer waxay leeyihiin darar iyo dhibaato qaladaad badan baa ka jira qofkii marka hore wuxuu iska dhigayaa isagoo gaaban inuu dheer yahay soo maaha dee halkaa qishma ku yara jira imise santi buu inagu dallaacay ilaa 5 santi buu inagu dallaacay hablaha ka eexan maynee inankuna wuu isdheerayn karaa oo kaba dheer buu inoo soo gashan karaa inantuna way soo gashan kartaa inkastoo qulubtaasi dumarka ku badan tahay marka qofkii inuu waxaanu ahayn iska dhigo dherar aanu lahayn isa siiya sax maaha intiisaas waa inuu ku qancaa qofka shakhsiyadda dhabtahay waxa weeye qofka naftiisa saluugine siduu ilaahay abuuray ku qanca qofkaasi shakhsiyad dhaba buu leeyahay kolse haddii saluugu ku jiro waa siloon si kale uu noqonaya caafimaad ahaanna dee hadda waaba laga warramayo meesha ugu baahan in la ilaaliyo dharka ku munaasibka ana loo xidhaa waa kabaha waa cagaha waxay dhahaan boqolkiiba 20 ama 25 lafaha jirka waxay ku jiraan labada cagood ayay ku jiraan sidaa daraaddeed ayaa dhakhtarku wuxuu ku leeyahay haddaad wax wanaagsan gashanayso dhar wanaagsan waxba ha gashanina kaba wanaagsan gasha buu ku leeyahay dhar qaaliya halkaad ka raadsan lahayd kaba qaaliya raadso oo ku anfaca marka in qalooc ku yimaadaan lafahaaga iyo in caafimaadkaagu uu si noqdo iyo in waxaanad ahay inaad iska dhigto iyo inaad ku jabtaa turunturootada intaba islaamku ma ogola waa naftaada ayaa lagala talinayaa sidii ay u noolaan lahayd ama ay u hagaagi lahayd haddana waxaa laga sii warramayaa markii cagiya waxaa la dhaafay riximka gabadha inuu wax u dhimayo iyo maskaxda qofka ilaa qofkii heegan buu ku jiraa iyo feejignaan soo maaha intanuu kadkad leeyahay wuxuu ku jiraa heegan buu ku jiraa maskaxdiisa ayuu kabaha ku ilaalinaya marka ilaa riximka makaanka iyo maskaxda labadaba kabahaas waxbay u dhimayaan baa la leeyahay shaydaankuna waa meelaha uu ku soo gabado ruuxa dumarka ah socodkeedu caadi maaha markay kabaha cidhibta dheer gashantay qarnigii dhowriya 10aad 13aad meelahaasay niman yuhuudda ka soo jeeda alifeen baa la yidhaahdaa sababaha ugu weyn ay daraaseeyeen bay ka mid ahayd ruuxa dumara qaarkeeda dambe iyo miskaheedu dhaqdhaqaaqa aad ugu badanaya marka ninka sii eegaya markay sii jeedo dee maxaa shaydaankii marka halkaa ayaa sawir ka siinaya waxyaabaha aynu ka digayna waxa ka mid ah ee aan wanaagsanayn ama aan quruxdaba ahayn fargalkan aynu caadaysano ama dadka arooska ah ee gashadaan kaniisadu ka soo jeeda haddaad baadho waad garan karaysaa waad heli karaysaa oo qisiiska ninkan boobka kaniisada jooga ayaa wuxuu u gelinayaa ninka arooska ah intuu ku maydho biyihii la odhan jiray maaul quds biyaha nadiifta kadibna aroosku dhiibaya aroosku fartaas u gelinaya talabaad buu gelinaya ta saddexaad buu ku daynaya waxay ka turjumaysaa tathliidka wixii loo yaqaanay saddexdii ilaah marka wuxuu leeyahay bisbil ab wal ibni wa ruuhil qudus aamiin intaas isticmaalkeedu saddexdaa farood markuu isu mariyo taa u dambaysa ku daayo saddexdii ilaahay caabudi jireen bay ka turjumaysaa marka u dambaysana taasaa lagu daynaya marka kaniisada ku lug leedahay fargalka la isu gelinayo
iyadoo loo aaminsan yahay xarago iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo waa arooska waxyaabaha aynu ka digayna waxaa ka mid ah mushkiladda koofeerada inantii la soo qaawinayo marka in badan oo idinka mid waa laga yaabaa inay markaa xaas noqdaan koofeerka isqurxintii waa sax weeye laakiin dee waa inaan cawradii bannaanka la soo dhigin waa arrin u baahan runtii inay ninkii khayro iyo hinaase iyo xamaasad yeesho ruuxiisii dumarka ahayd ama xaaskiisii ayaa oo aroosada buu dhinac taagan yahay way madax qaawan tahay naasaheedii in badan baa bannaan garbaheedii waa qaawan yihiin hada khayr waa qalad wey marka arrinta ay koofeeradu sameeyaan ee qaawanaantaas hablaha waynu uga digaynaa waxba inamada ha ku canaananinoo halkaa igeha odhanina waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ka digayna qasaatu shacr allatii tushbihu lkaafiraat in timihii loo jarto sida gaalada dumarkuna way u jaran karaan ragguna way u jaran karaan cabdillaahi ibnu cumar wuxuu warinayaa inuu nebigu diiday waxaa la yidhaahda qazaca qascu waxa weeye naafic baa la weydiiyo waxaa la yidhi qascu muxuu yahay waa inuu qofku timaha qayb xiiro qaybna daayo sida dhanxiirka aynu samayno dadka qaarkoodna xagga sare xiiraan labada dhinac bay daayaan qaarkood food ay xiiraan qoloba sibaa u xiirtaa ina yaroo badh la xiiray timaha ayuu nebigu arkay markaa wuxuu ihi timaha ama ka wada xiira ama u daaya hablaha laftigoodiina moodada iyagoo qaar badan isticmaalaya timaha siyaabo kala duwan bay u xiiraan waxyaabahan quruxda ahayn weeye quruxna laguma tilmaami kara taas waxaa ka mid ah fustaankan cad isna kaniisadu ka soo jeedaa marada cade loo xidhayo ee ruuxa dumarka ee aroosada ah waa daraasayn kartaan oo waa baari kartaan waxaa ka mid ah israafka iyo tabdiirka marka had iyo jeer quruxda aynu raadinayno in lagu xadgudba maaha walaa tusrifuu ina allaha laa yuxibu lmusrifiin ilaahay wuxuu leeyahay xadgudbina ilaahay ma jecla kuwa xadgudbaya waxaa laga yaabaa maro keliya in lagu kiraysto $2,000 dadka qaarkood $500 ay ku kiraystaan ama ku soo iibsadaan hal marna la gashanayo waxaanay u qaban lahayd reerkii wax badan bay u qaban lahayd marka isqurxin laguma tilmaami kara taas laakiin waa nooc israafa oo xadgudubaha aynu ka digayno waxyaabaha aynu ka digayno waxaa ka mid ah ruuxii dumarka ahayd ama inantii hablaheenna ka mid ahayd inay soo marsato bahalkii mikiyaajka la odhan jiray dibnihiina ay aad u casayso dhallinyaradii ay dhex timaado iyadoo u eg aroosad islaamka iska daayo waxaan arkayay qoladan ingiriiska jaamacadahooda ardaydu markaa ay yimaadaan iyadoo xaaladaa ku sugan inantu oo baalkii mikiyaajkii soo marsatay afkii casayso aad timihii dhistay oo iskiijisay waxay u sameeyeen xeer ka joojiya oo qofka geedhka jooga odhanaya fadlan ma ihid maanta aroosade ardayad baad hayday iska raalli haw dabeedna halkaasaa laga celinaya ma aroosad baad ismooday buu leeyahy ardayad baa kugu ogaaye halkaa way ka dhaqaajinaysa marka halkaa waxaa ka muuqanaya dee ardayadii iyo si ay sheegeen iyo aroosadii way kala duwan yihin waxay ku leeyihin waxaan markaad dee aroosanaysa la marsadaaye markaad ardayad tahay inaad marsato maaha waana ziinada iyo quruxdii la diiday ee qur-aanku uu ka warramayay ee fitnada keeni karaysa waxaa kaloo runtii xusid mudan darar iyo dhibaatana way leedahay islaamkeennuna dararka wuu diiday dawooyinka ama timaha la marsanayo ama jidhka la marsanayo wax kasta oo caafimaadka wax u dhimaya islaamku wuu ka digaya xataa gabadhu inay ninkeeda u marsato wixii dhibaato leh daraasad ba ilaa dadkii daraasadaha ku jiray baa tii oo qofku markuu heer jaamacadeed gaadho wuxuu noqday qof majuur ah oo wax miisaami kara wuxuu doonaba inuu iska yeelo maaha sida dadka caadiga ah sidaa daraaddeed wax kasta oo darar iyo dhibaata ay ku sugan tahay dawooyinkaa la isticmaalaya ama timaha loo isticmaalo ama jidhkaa loo isticmaalo inaa ummaddiinnana uga digtaan idinkuna ka feejignaataan waa waxyaabaha la idin faraya aad iyo aadka muhiimka ah waxyaabahan xaraga ahayn waxaa ka mid ah dee daayarta qaarkood oo aynu idinkuma jira nasiib wanaag laakiin suuqay ku badan yihin dhar jeexjeexan baa hadda moodo noqday soo wax jira maaha jilbaha dilaacsan oo dabada dilaacsan oo aad odhanayso talow qofkani yaa ka karkara intaa waaba moodaba in jilbihii uu dilaacsan yahay waa dhaqan shisheeye oo la soo waaridayo waxyaabaha runtii aan wanaagsanayn waxaa ka mid a dee nebiguna uu ka digay calayhi salaatu wasalaam baaruukada waxaa la yidhaahdaa in la xidho marka baaruukadu waa timiyo tima lagu soo xidhiidhiyo eg ziinadii islaamku uu diidanaa ama wixii quruxda loo arkayay la diidanaa weeye waxyaabaha aynu ka warramaynaa wixii la dhiiriyey markaynu ka soo hadalay baaruukadu waa timihii oo gabadha ka gaabto qaar kale ay ku soo xidhiidhiso oo markaa ay kordhiso waa ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofkii waxaanu hayn buu iska dhigayaa
laakiin waxay ka waramayaan oo culimada qaarkood aan arkay iyagoo markaan masalada baaraya iyagoo banaynaya haddii ruuxii dumarka ahaa maalan timihii ka murxaanba way bilaa tima tahayba ama bidaarba ay leedahay ilaan bidaar ragoo qura kuma dhacdee dumarkana way ku dhacdaa oo dadka qaarkood baa waxaa jira dawadan kansarka marka la siiyo dee dawada kansarku waa ta timaha daadisa soo maaha marka inantii dawadii kansarka haddii la siiyo timiiba ka daateen culimmada qaar fatwoonayaan arkayay dee inay ninkeedii u gashan karto timaha artificialka ah waa cuthaymiin iyo rag ka mid ah way fatwoonayeen waayo kuwii la diiday la xidhiidhinaya maaha waa ceebtani ceeb weeye raggii maaha laakiin waa dumarka oo dumarka timuu quruxda weeye ninku bidaar wuu iska joogi karaa inuu iska bidaar leeyahay dee labadan dhinac unbuu gaabinayaadoo la simayaadoo wuu iska joogi karaa bay leeyahay laakiin inay ruuxii dumarka ahayd madaxeedu uu madhan yahay iyada ceeb bay ku tahay saa daraaddeed way iska gashan kartaa bay leeyihin ee ta la diida xadiidku uu diiday waa xidhiidhinta qofkoo timalihi inuu qaar kale sii xidhiiyo laakiin rag iyo dumarba waxaa u bannaan ceebtaa bidaarta si uu isaga suuliyo inuu timihii beeri karo hadda dee waa la beeraa turkigan maqlay ay lahaayeen $2,000 qof buu iska bixinayaa dabeetana waa loo beerayaa dib buu u feedhayaa kuwii markaa ka go'ay waxyaabahan habboonayn waxaa ka mid ah ee aan qurux noqonaynin gabadhu inay ku ciyaarto xijaabkeeda oo xijaabkii uu noqdo mid kolba dhan ka dilaacsan inuu noqdaa sax maaha xijaabku waa xijaab min alqarni ila alqadam baa la yidhaha min alqarni ila alqadam af soomaaligana waa tin iyo cidhib inuu qariyo jidhkeedii marka haddaad xagga hore ballaqdo xagga dambena ballaqdo hareerana kala jeexdo iyadana ma wanaagsana marka xijaabka inantu waa inuu isku joogaa oo jidhkii oo dhan uu wada qariyaa saa daraaddeed baa cabaayadan furan dee ma noqonayso xijaab waxaana laga yaabaa in loogu talagalay marada hoose dhalaalaysa inay dee muuqataba waxyaabahaynu ka digayno waxaa ka mid ah dharka lagu feega inaad noqoto qof weyno haddana lagu feegaray waxaa waa lagu feegaray soomaad maqal qof baa dhar buu gashan yahay xagga hore iyo xagga dambeba xayeysiis baa kaga qoran waxaaba laga yaabaa waanu akhriine waxa ku qoran waa xarfo la soo gaagaabiyo xayeysiinaya qoomuluudka dharkana way ku xayeysiiyaan cadaradana way ku xayeysiiyaan xarfaha la soo gaagaabiyo markaad gasho daraasad ku samayso qoomuluud bay xayeysiinayaan marka qofku waa inaanu noqonin mid lagu feegaray ee aad garan karaysaa waxa aad gashanayso inuu yahay in aanad cid xayeysiisu ahayn saa daraaddeed dharkaa wax ku qoran yihiin ee keeni kara dicaayadaas dadku ummadaha kale aad xayeysiiska u tahay taana waa la iska ilaalinayaa waxa runtii iyada khilaaf ku jira su'aalaha wixii aad ka keeni lahaa idinoo dhan baan maaragtay si degdega oo si yara dulbarayaa qubacada iyo cabaayata takharuj markana takharujaysaan dharkana gashataan iyagana waa la isku khilaafay culimada islaamka qayb baneeyaa way jiraan qayb xaaraantinimeynayana waa jiraan waxaanay ku xidhan tahay halka dabada loo saaro oo qolyaha qaarkood waxay leeyihiin qarnigii 12aad iyo qarnigii 13aad ayay reer Yurub nimankii qasaawisada ahaa kaniisadda joogay ardaydii ay diinta u dhigayeen jaamacadaha ayay u geliyeen kolka halkaas uu ka bilaabmay markii dambena waxaabay dhar bay u noqotay ardayda markii dambena waxay ku hadhay waqtiga la takharujayo sidaa daraaddeed haddii uu ka soo jeedo dharkaasi kaniisadda sax maaha bay leeyihiin qolyaha qaar ka midina waxay leeyihiin waxba halkaa ku gooni maaha ee asalkiisii waxaaba ku lug lahaaba berigii xadaaradda iyo waxbarashadu ay saldhigtay waddankii muslimiintu ay ka madaxda ahaayeen andalus ee hadda Spain la yidhaahdo ayaa dharkan dadkii muslimiinta ah waqtigaa lahaa markaasay gaaladuna ka sii qaateen oo waa kuwii waxbarashada u soo doonan jiray gaaladu andalus ingiriiska iyo faransiiska iyo ardayda waxa loo soo diri jiray andalus baa loo soo diri jiray marka halkaasay waxbarashada ka qaadan jireen dharkiina way qaateen muslimiinta asal ah riwaayo noocaasina way jirtaa qolo kalena waxay leeyihiin nidaamkan akaademiga gaaliya islaam cid kasta ha lahaadeen ayuunbuu dhar caan ku ah u noqday sidaa daraaddeed qoloba meesha ay dabada u saareen haddii la yidhaahdo gaalada lahaa dee isku shabahaadda gaalada mar walba waa la diiday haddii la yidhaahdo waa dhar ummadda ka dhaxeeyana
wuxuu noqonayaa wax jaa'isa kaana khilaafkaasa ku jira oo waynu baraarujin lahayn laakiin مثل sacuudiga oo kale lajna daa'ima iyagu waxay qaateen inuu gaalada ka soo jeedo iyo kaniisad oo kuwa xaaraantinimay taana baraarujintaasaynu iyadana raacin lahayn runtii waxaan isku dayay inaan waxna yara dareeriyo si degdegana u dulmaro hadiya jeerna marka hadalka la dadajiyo xigmada ka yara lunta laakiin inaha ii muuqanay ee aan halka intaasan ku soo ururinaya markaynu soo ururinayna waxa weeye wixii islaamku diiday waa wixii ama qaawanaani ku jirto ama caafimaad darro ama gaal iyo shisheeye lagu shabahayo marka waxa la doonayaa qofka muslimka inuu noqdo qof isagu tusaale ah oo lagu daydo oo hadduu cid ku dayanayana rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabadiisii ku dayda marka wax kastoo islaamku inoo diiday mafsada ku jirta xigmad baa ku jirta wax kastoo ina farana faa'iidadiisu leeyahay wahada ma aquluhu wa astaghfirullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh